kulan isugu yeedhay madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi oo lagaga erisanayay xaaladaha dagaal ee soo wajahay dalka Soomaaliland ayaa wax ka soo qayb galay madaxweyne ku xogeynada hore ee ka soo arimin jiray Soomaaliland madaxweynayaasha hore ee ka soo arimiyay dalkani saddexda xisbi qaran ee dalka waxa maanta uu si rasmi ah kulankaasi u soo gabagabobay isla markaana warbaahinta si wada jir ah ula hadlay madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Saylici oo horkacayay isaguna kulankan ujeedadiisu daarnay sidii loo waajihi lahaa xaaladaha dagaal ee dalka soo wajahay iyaguna ay ku eedeeyeen in dagaalada ka dhacaya bariga Soomaaliland ee deegaamada Tukaraaqa inay dabada ka soo riixayso dowladda federaalka ee Soomaaliya uu horkacayo maxamed cabdullaahi farmaajo waxaana hadalladoodii ka mid ahaa ku kulmay dhammaan madaxweynuhu isku yeedhay dhammaan mudanti reer Soomaaliland espiyada qaranka madaxweynayaashii hore dalka soo maray iyo madaxweyne ku-xigeenayaashii dalka soo maray shirkaas waxa lagu gorfeynayay xaaladaha dalka kusoo kordhay sidii maasay meel iska looga soo wajeysan lahaa waxaan maanta halkaa ku cadaynaynaa in qaranka Soomaaliland aanu ku kala duwanayn ama kala qaybsanayn difaaca dalka iyo jiritaanka Soomaaliland iyo colaadda dadka walaalaha ah dhex martay ee ka socota gobolka Sanaag gaar ahaan degmada Elafweyn inaan lagu kala isduwanayn oo madaxdii qaranka halkan joogta kuwa hore u soo xukumayay iyo kuwa maanta joogaba iyo xisbiyada mucaaradku ay maanta waxay aragtimidaas ka qaateen inay colaadaasi tahay mid dhiigbax iyo dhabarjab ku ah qaranimada Soomaaliland iyo midnimada Soomaaliland sidaa darteed taas maanta ku yaalnay halkan waxaan ka farriin u gudbinaa umadda reer Soomaaliland shacabka gudaha iyo dibadda inaanan loo dulqaadan karin lana ogolaan karin in fidmo sii socota oo dad qaar walaalaha ehelkee dhasheeda ay ku sii dhintaan aanan dulqaadan karin maantana maartay ciidamadii qaranka iyo maartay iyo ciidamadii nabadgelyada iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo ciddii soo raacaysa ay joogaan waxaa kaloo aad halka ugu ka bogaadinaynaa ciidamada qaranka ee difaaca adag oo ah qaranka Soomaaliland iyadoo maantana dhammaan uguna hambalyeyna ummadda shucuubta islaamka iyo shucuubta soomaaliyeedba rabadaanta bisha rabadaan ee barakeysana bilaateyna aan leenahayna annagu ka soomaaliaha colaad diyaar uma nihin muddada 7 sanood ee soomaaliland wax kusoo nooleyd haddii gudaheyga tahay iyo hadday jaar tahay wax kula soo nooleyd nabad iminkana waxaan adkeynaa inaan mar walba nabad diyaar u nahay inaan nabad diyaar u nahay nabad iyo nabad iyo nabad baan leenahay bisha soona barakeysana inuu dhiigdaato diyaar uma nihin waxaan ku raacsanahay tallaabada ay qaadeen xisbiyada iyo dowladduba ee midnimada Soomaaliland sii xoojinaysa waxay astaan u tahay dadkii ay ka yimaadeen iyo halkaas ishaaro u tahay oo tilmaan u tahay oo ay tusaysaa in marxaladaha qaarkood laga wada midoobo ta kale waxaa ku shirayay baydhabo maamul goboleedyadii kabkabka ahaa ee Soomaaliya runtii aragtay kulli wey iclaamka walaalkiin miili waa ogtihiine iyo dagaal bay iclaamiyeen Soomaaliland bay gardarradii dusha ka saareen warele waa la isqabtaane waa kii sheegayay faysale lahaa Tukaraaqa waa haystaan ee Soomaaliya ka tirsan tahay waa nasiib darro waa kii wax kala qaboojin lahaa oo kii odhan lahaa waa dhiig wiyuu daadanne sii daadanne muxuu ahaa haddad waana wax kala dhex geli lahaa laakiin waxa halkaa ka muuqata iyaguba inay wadaan arrinkan hore waanu ogey Soomaaliyana inay inkireen oo Soomaaliya jiritaankeeda inkirsan yihiin laakiin inay colaadda ka wada midaysan yihiin bay maanta in la dumuujiyeen annaguna waxaanu leenahay idin fahamnay mucaarid iyo maxaafidba iyo xukuumadba waanu ka midaysannahay difaaca qaranimada Soomaaliland dadka Soomaalina wax loo sheegay gudbinaynaa arrintu inay halkaa marayso maantana loo baahan yahay in meel looga soo wada jeesa difaaca qaranimada mar dagaal dooni mayso mar raba dagaal yarba maamulka Puntland iyo dowladda Soomaaliya iyo Soomaaliland toona dagaal ku dhismi maaya waxay ku dhismayaan nabad howlo culus baa dhammaantood sugaya
awli qaranka la qaban lahaa waxa laga in laga jeesto dagaal aan natiijo laga gaarin oo soo qaadaan mar walba oo aanay waxba ka bedeli karin xuduudii oo aanay statuskii Soomaaliland waxba ka bedeli karin laakiin si labadooda ka jeedinaya awlihii ay u qaban lahaayeen dadkooda iyo dalkooda dagaalkan dagaal qabiil maaha waa tii qaariyan loogu sawirin dagaal qabiil uu yahay dagaal qabiil maaha tukarrag iyo xuduudeena waxa difaacaya dadkii deegaanka u dhashay deegaanka dadkii lahaa ayaa u diyaara oo difaacaya inaguna ku taakulaynayna reerlaas aanood baa u dagaalamaya difaacaya reer kutarrag baa u dagaalamaya reer xudun baa u dagaalamaya reer talaax baa u dagaalamaya reer buuhadla u dagaalamaya marka dagaal laba qabiila maaha sidaana in loo arko waxa weeye Soomaaliland mar walba diyaar waxay u tahay inay iyadu isdifaacdo aanay dagaal qaadin garowey waxa la yeelay wax naga yaala ma jirto niman ku socda ma dhihin Umar Shafi telefishinka caalamiga badda AS24 TV magaalada Hargeysa.